adduunka waxa imtixaanka loo keenay in aakhira layna jeclaysiiyo oo aakhira ay noqoto meesha hunguriga baynaynaga hayo ee isku dhammuhu yaaliin ee nimco noocay tahay baa ay taallo. Akhiiran waxaan leenahay imtixaanka waxaa loo keenaa inta rabbi moogan in rabbi la xasuusiyo. Soomaalidu maxay yidhaahdaan markay kadantay alla taqaan bay yidhaahdaan, saxiixa maaha. Marka dhibto haysato dadku ilaahay ubu wada yidhaahdaa, xataa gaalka, xataa kuwa ilaahay diida. Nin ee mulxidiintii waaweynaa ka mid ahay oo markii dambe islaamay oo dhakhtaraba wuxuu ka waramayay waqtigii uu ilxaadka ahaa, waa dhakhtar specialista, dabeetana inan yaroo u dhalay inantaas u haystay baa xanuunsatay. Markaasaa dhakhtarkii la keenay, dabeetana dhakhaatiirtii waxay yidhaahdeen khalaas waxba lagama qaban karo, way soconaysaa. Waan eegay buu waxa arkay buu ilmihii soo madoobaaday, astaamihii geeridu ay ka muuqato, dabeetana waan dul taagnaan kari waayo, waa iskaga dhaqaaqay buu yidhi. Meel cidlaa intaan tegay ayaan idhi buu yidhi, ilaa uu haddaad jirto, hadda weli waa shakisan yihi, ilaa uu haddaad jirto oo aad taayar kiciso waxaan kuu ballan qaaday inaan ku rumeeyo diintaada xaqa aanaan raadceeyo. Intuu ilaahay baryayeyba ilaahay baryadiiba ka aqbalayo tii yaraydun baaba saa kugu soo noqday. Dhakhaatiirtii oo wada faraxsan oo leh something happened, waxbaa dhacay, miracle baa dhacay bay dhahay, mucjiza meesha ka muuqata. Tii yarayd marqulun baaba waxeediibay iswada bedeleen. Markaasaan raadiyay buu yidhi, waxaan uga dan leeyahay gaalkii weynaa ee gaalada mid ka mid ah wuxuu ku maamaahi jiray maamaaha, waxay yidhahdeen there is no atheist in the focus holis bay yidhahdaan, mulxid ma jiro dhufayska bay dhahay marka lagu jiro, xabadda hadday dhacayso ilaahayowbay dadku wada yidhahdaan buu leeyahay. Waa nin gaaleed, mulxid ma jiro buu leeyahay marka dhufayska lagu jiro. Waxaan uga dan leeyahay waa tanbiih lilghaafiliin bay culammadu yidhahdaan, wa tadkiri lilmudnibiin, dhibaatooyinku waxa weeyaan kuwa ghaafilkaana waa la xasuusinaya, ghafladaa laga faydaya, kuwa mudnibkaana ilaahay baa la baraya subxaana wa tacaala. Oo waxa la baraya rabbuna alxaliim inuu yahay oo sabuur yahay oo cafuw yahay oo ghafuur yahay oo ghafaar yahay oo raxmaan yahay oo raxiim yahay, oo ilaahay subxaana wa tacaala waqtiina siiyay inu ku toobad keenno, oo hadday ghafladaynugu dhacdana in layna yaro qanqanjiidhiyo si ghaflada laynooga toosiyo. Marka waa qanqanjiidha yaroo maxay, weli lagu leeyahy warow jaanis baad haysataaye, jidka rabbi maad ku soo noqon rabbi kuleeyahy subxaana wa tacaala. Waayo ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay waxa dhib idinku dhacday horta waa dunuubtiinnii in badanna ilaahay uu idinka dhaafay, laakiin waxaa looga dan leeyahay in laydin kiciyo. Oo aayaad badan baa ilaahay leeyahay, walanudiiqannahum min alcadaabi ladna duuna alcadaabi alakbar lacallahum yarjicuun baa ilaahay yidhi. Cadaabka dhow baanu dhadhansiin baa ilaahay yidhi, intaanu imanin cadaabka weyni maxaa loo dhadhansiinayaa, lacallahum yarjicuun baa ilaahay yidhi. Ka yarjicu bal inay dib unay inay ina dib u soo laabtaan, kam yarba la dhadhansiinayaa baa ilaahay leeyahay. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas, ilaahay wuxuu tilmaamayaa intaa kadib waxay geysteen dadku baa bad iyo beriba fasahaadiyey, bad iyo beriba waxaa fasahaadiyey bini aadamka wixiisi. Maanta maxaa ay ka warramayaan environmental problem, climatical change, environment-kii baa isbedelay, climate-kii baa isbedelay, dabeetana cilmi baadhistoodii waxay keentay war meesha inagaa khalkhalinay bay leeyihin, waxaanaynu hawo sii daynay, waxaanaynu samaynay, waxaanaynu qodnay, waxaanu bini aadamku isagaa fasahaadiyey bay leeyihin. Marka fil birri waalbaxri labadaba aadanaha fasaadkiisii weeyaan, ilaahay wuxuu leeyahy waxaa sidaa u yeelay liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun, wixii ay samaynayeen wax ka mid ah in la dhadhansiiyo lacallahum yarjicuun. Cumuuman waxay culammadu yidhaahdaan almu'akhada fi dunya hiya alistithnaa bay yidhaahdaan, gaalka in dunida lagu abaalmariyo wixii dambaabaaba la dabargooyaa waa istithnaaga, maaha qaacidada bay yidhaahdaan. Qaacidadu waa in dadka loo kaadiya intay geeridooda waqtigii dhimashadooda ka gaadhayso, ilaahayna waa xaliim, waana sabuur,
وأنا عفو وأنا غفور وأنا الرحمن الرحيم فرصة سو بحيي بل إن يدبو طوبت كينا ويهدي قفكي حنب لقبته أدونك داعي لما تشوكتين ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ما ترك عليها من دابة بايل هيدي تدكو مركي دنبابا بهدي أن قبطبا إلى هيلي عدبا ما يشكو ما حده ولكن يؤخرهم إلى أجل مصمى فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون وربك الغفور ذو الرحمة إلهي وكود دنب داف بدل ونحرس صاحبة لو يؤخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا وحي كسبدين هدي إلهي عذابك وسود الدجيو ده ماشي عيدكم حدين بالله تلماما يا لكن إلهي وحو يا لي موعد كله بلن كلا لو قبطي وان عيدنا دافين ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا آيات القرآن كثيرة بدل ليكو وكلا إنه كتقنا بوحي تلماما يعني أصل كأدونك إنه يهي إن أنا يهين ماشي دتك لغو حسابين يهي ماشي دتك لغو حسابين يهي إنه يتهي محي آخرة هل كان الدد بدل الدنبي يسمينين إلهي سبحانه وتعالى شانس ولسين دونه امتحانات كائمان يانين يهين لعلهم يتضرعون ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون إلهي حلي الرسل أيانو دتك وصادر دتك وحن قوقب النيبا إلى إلهي البأس وضراء تقال يقاتشو يدبا كل عضي محلو قفتي لعلهم يتضرعون بل إنيني الله وصار نغضان ويصروا اللقان ما يسد عمبا إلى إلهي يوي سي قلوبتو دا سيات كاتي وشيدان با وحسي قرحيي مركي أي إلا بين با إلهي روحي أن كوانينيني أيانو الباب دا دوني دورنا باو فرانيني آخرا اللي ديكا قوين هذا با اسكبر بروا غيستا مركي أي حمها كسو نقوم وايان با إلهي لي فتحنا عليهم أبواب كل شيء الباب دورنا با نوفر كوا مؤمنين تا إلهي محولي بركات من السماء والأرض با نوفر خير الدنيو سمادي عرك يرنو لك بخير كودا نوفر رأي لهي لكوا مؤمنين أما كوا كان أبواب كل شيء بالي الباب هذا الله بلغ إذن هو حدون تانك قاطع ما يسمري ما يستلع ما يستعيو فإذا فرحوا بما أوتوا بأي لهي مركا كبر كقاردو يوحي لسيا كبر دافان أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون أيان قبلنا بأي لهي سوابكو يقوستي أهلنا مركا عقابكو أسل كيسو حويا آخره هي حسابته أدونكو حسنات كيسية سيئات كيسوا الله سكو يتحامي وبلوناهم بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى إلهي وحك الله تلمامي دات كبر وان أكادنا إياه سيدا ببضو لما يسترتان بإلهي كاتسقنا أن أكادي ما هبا إلهي لي نمعان سينا يي بوسكو ضنا رد بلا يا بحسن إياه ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا إنهم لا يعجزون كو قالوا بي أم لين با إلهي لين إنك ديرين إياه إنك بحسن كريا إنهم لا يعجزون جملة اسمية مع أدوات التوكيد مر نبا نبا عكسي قالين كرام با إلهي لي لكن وانس كدين يا با إلهي لي سيأي دنبي قوضا ورنما استران
markay dambigooda dhammaystirtaanna aakhira lagu qaadaya. qaarna ilaahay wuxuu leeyahay xoolahan iyo caruurtan iyo waxaa la siiyey iyaga inaan ku cadaaba baan ugu talagalay, iyagaaba cadaab ugu filan. dadka inta xoolaha badan lee ku mashquusha, marar badan ayay dadka kale ka hawl iyo dhibba badan yihiin. ogow horta ninka xoolaha leh intaad cuntuun buu cunaa, kaama badsado, caloolun buu wataa, caloolla intay qaado waa la yaqaanaa, marana intaad xidhataa buu xidhaa, hurdana waxaa laga yaabaa inaad adigu kaga fiicantay, laakiin wuu kaa hawl badan yahay. waxay yidhahdaan shirikaadka waaweyn kuwa leh CEO-yada iyo dadkan xukumiya waxaasi 7 subaxnimo iyagu shaqada soo galaan, 12 habeenimo meelahana way ka baxaan, laakiin shaqaaluhu 8 saacadood buu shaqeeyaayo waa iska baxaan, isagu dhowr shift baa isu bedelo u joogaa. ilaahay wuxuu leeyahay falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون. يكو عجب قال إن بأي لها إلهي حولها يا عرورتي يا وحناسي وحابا ربابا إلهي إلهي إن يكو عذابه وحكرنا إن يكو عذابه بربا نرشا الدون وإن افتدوا سنة كوبا حضا يكو قالا آخر قال لما مركا يقول ما دانا إن عذابك ورابيه waa dhacda oo ilaahay waa ka warramay qaar cadaab isti'saal lagu sameeyey, gunta laga gooyey dunuubtooda daraaddeed. fakullana akhadna bidambih faminhum man arsalna calayhi xaasiba waminhum man akhadathu sayxa waminhum man khasafna bihi lard waminhum man aghraqna wama kana allahu liyadlimahum walakin kanuu anfusahum yadlimuun. laakiin culammadu waxay yidhaahdaan cadaabka kaamilka ahi ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadii hore wakhtigoodii buu jiray. gaar ahaan bay yidhaahdaan intii jihaadku bilaabmay nebi muuse bay yidhaahdaan baa labada dhanba soo gaadhay cahdigiisii. nebi muuse fircoon iyo kooxda tamaakii cadaab isti'saalka lagu sameeyey la madhiyey, iyagun baa la odhan jiray xaggaa uga baxa gaalada anaa ku filan ilaahay buu leeyay idinku xaggaa uga baxa. laakiin isla wakhtigaas isla nebi muuse ayaa la waajibiyey jihaadka iyo dadkan iyaga la ysku itixaamo, oo waa tii la yidhi arda almuqadasa adigu furo. markii ay furan waayeen natiiha ay galeen kadibna yuushac ibnu nuunu qabsaday, yuushac ibnu nuunu ku jihaatama uu furtay bayt almaqdis. wixii ka dambeeyey bay yidhaahdaan cadaab isti'saalkaasi inta badan ma soo degee, baabuljihaad baa furmayoo waxa la yidhi idinkaaba laysku keenay tixaamaya. saa daraaddeed baa ilaahay wuxuu leeyay walaa yaxsabanna aladiina kafaruu sabaquu innahum laa yucjizuun waaciduu lahum mastataactu min quwa. waxaan ku soo koobayaa ibtilaag iyo imtixaanka dunida ka dhacaa macnayaal badan baa qur-aanku tilmaamaya. inta aan tilmaamay waa tusaalayaal. tusaalayaashii waxay sheegayaan asbaabaha ibtilaagu u soo dego inay waxaasoo dhantay inaanay ciqaab oo qura ahayn. dadku inta badan waryow ninka hebel nin wanaagsan buu ahaaye, meel ciqaabtu beledu kaga dhacday garan maayo bay yidhahdaan, kaanama qof walba waxaa istaawna ay tahay balaayo gaaro ku soo degtay. laakiin waxaynu tilmaamaynaa wax badan oo kala nooca ayuu imtixaanku u yimaadaa. dad qura imtixaan wada qabsadaa buu qofba si ku yahay. qaar ay saalixiin yihiin oo uu si gaara ku yahay, qaar ay taalixiin yihiin oo uu ciqaab ku yahay, qaar ay ghaafiliin yihiin oo uu tanbiih ku yahay. dad qura wada jooga ayaa dhici kara imtixaan mar qura dhacay, inuu nawciyaadkaasoo dhan tilmaamayo. waxaan ku soo gabagabaynayaa marka haddii imtixaan yimaado bikulli alaxwaal waxa waajiba in la sabro, waxa waajiba inaan la calaacalin, tashaki la samaynin, waxa waajiba xusnu tawakul inay dadku la yimaadaan ilaahay kalsooni ku qabaan, waxa waajiba inay dadku ilaahay u noqdaan, allujuu ilayhi walistikfaar walisticaana bihi, ilaahay inay dib ugu laabtaan dembigooda, inay ka toobad keenaan, alle kaalmo weydiistaan, baryadiisa badiyaan, qur-aanka dib ugu noqdaan, nebiga salligiisa badiyaan,
توسنيدا بديان ويا إلهي سبحانه وتعالى وحط المامية امتحان ربنا نسكو صدر ومن يتق الله يجعل له مخرجا بين إلهي عدي عبسدا الله كبدته الباب الله وفره امتحانك والله مرين لكن محوه ليا way out ما له كبحه الباب الله وفره عدي كلنا دوي ديو داون وانك والله يا دادنا اوربو انتو اسكو حديدي ايو اور كي غدودين كو هيا كي دبو اسكو خداي مركا سويدي ميرايستا دي اورتي ادو دبا اسكو خدو ميلو سوودان مالاي داد كبد با تي ها غلو ميرايسيغا كو جيره لكن عدي الهي حسوسته النقطة مهما كانت المصايب الهي عليه ومن يتق الله يجعل له مخرجا الباب الله وفره الهي عليه ومن يتق الله يجعل له من امره يسرا عدي الله كعبسطه الهي ارك وفضيديه تلد الله وافتشيه ماشي اي وحكها قايام بو اركا حلك اسر دواده وحبو قرطه الهي عليه ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته عدي الله كعبسطه وحا كدعي ودن الهي دم بداف بوغدغا ويعظم له اجرا اجر كان هو وينيه هو بدارا الا ان مركا مصايب تهدي دعده الهي وحله الذين اذا اصابتهم مصيبه قالوا انا لله وانا اليه راجعون اولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمه واولئك هم المهتدون هو امتحانك قبصته مصيبه قبصته اي يراهدب الهي لي انا لله اول ما الهي بان لها انك يا دونك يا وحنو دن ربا نوتلين يونا لها وانا اليه راجعون سكون باونا نقونينا ربا نوضله ادونو دن يا نغبا اسغانا نو لابينا كواس با الهي لي اولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمه كوا كركودا وحا اهادي الهي سلغي iyo naxariistii iyo wanaagii oo dhan bay helayaan wa ulaayka humul muhtadun ba ilahay waana kuwa hanuunaya Soomaali markaa waxaan leenahay imtixaan badan bay soo martay caalamul islaam iyo dhan imtixaan badan buu ku jiraa kullu hadhihi imtixaanat taagani wa ibtilaat kaan kasoo warramayni wa wax dambi lagu maydi wax dad gaafiliina lagu toosin wax ku wadan baabay dib loogu celin wax qaar saalixiin oo ku dhex jiro dadka dunuubtooda haleeshe kor loogu qaadi wax lagu rabeyn wax qaada loogu soo saari wada shar ma hasay dadku fahmayaan wada shar maaha bad badan oo kamid ah ayaa li islaaxina u dhacaya idan ilaahay aan ku kalsoonaano tala saarano kitaabkiisa wuxuu inoogu sheegayna dib ugu noqono haddaynu liibaan aakhiro iyo mid adduunyada doonayno وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين